wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 160-aad ee barnaamij kutubta nabadda. Barnaamijkeena waxaan dhegaystayaal todobaadkan aan ku eegi doonaa maalinta carruurta Afrika oo dhowaan laga xusay gudahanba qaaradda Afrika. Waxaa istuudiyahan la fadhiyaa isla markaana barnaamijka nagala qaybgali doona Michael Nagabirano oo arrimaha ilaalinta xuquuqda carruurta kala taliya xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Maadsanid Fadhi, aan ugu horeyna barnaamijkeena ku bilaabo Michael Nagabirano oo ugu horeyn ka jawaabaya balnooca qorshayaasha ay qaramada midoobay ka hirgelisay dalkeena Soomaaliya si wax looga qabto caqabadaha ay carruurta Soomaalidu wajahayaan sida askareynta iyo in carruurta loo adeegsado colaadaha hubeysan iyo weliba kooxaha argagixisada ah. The interventions in Somalia that have been put in place to address challenges of Somali children, especially related to recruitment. Qorshayaasha Soomaaliya ee la isla meel dhigay si wax looga qabto caqabadaha ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed, sida gaarka ahna ula xiriira askareynta ee kooxaha hubeysan, waxaa ka mid ah xeerar waxqabad leh oo la saxiixay sanadkii 2012. Xeerarkan waxa ay ka dhan yihiin hubeynta iyo isticmaalka carruurta ee goobaha colaadaha iyo dilka ama naafaynta loo geysta carruurta. Heshiisyada noocan ah waxaa u dhexmaray qaramada midoobay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshayaasha kale ee qaramada midoobay qaadatay waxaa ka mid ah in la taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida militariga, booliska iyo hay'adaha amniga ee kale oo muhiim u ah ka hortagidda iyo joojinta dhibaatooyinka lagula kaco carruurta. That are the key stakeholder in prevention of atrocities against children. Maadsanid Fadhi, anagoo si wadi doona barnaamijkeena waxaan rabaa inaan inta aan raaciyo in muhiimadda ay leedahay arintani ay tahay in il gaar ah lagu hayo carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan munaasabadda ee loogu dabaaldegay maalinta carruurta Afrika ee dalkeena Soomaaliyana waxay tahay inaan anaguna muhiimad gaar ah siino carruurta Soomaaliyeed, sida in waalidka iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka wada shaqeeyaan sidii carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel fiican, islamarkaana gudaanba loo kafaala qaadi lahaa xuquuqda kala duwan ay ku leeyihiin dowladda, waalidiinta iyo gudaanba bulshada ay ku dhex nool yihiin. Marka arintani waa arin aad muhiim u ah. Hase yeeshee, inta aanu gudbin su'aasha kale, ballanyaro dhageysano mid ka mid ah dhageystayaashana oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan sida ugu habboon ee loo wajihi karo amaba loo ilaalin karo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Horta, marka horeysa, carruurta Soomaaliyeed qofkii daryeeli lahaa ama loogu baahnaa waxay ahayd dowladda Soomaaliya amba dowlad Soomaaliyeed ay carruurti leeyihiin, ay dadkana wada leeyihiin, loo baahnaa inay daryeesho. Taa haddii la waayo, beddelkeeda anugu waxaan dhihi lahaa in carruurta Soomaaliyeed daryeelkooda, marka labaad waxaa iska lahaa waalidiintii, maxaa lahaa hooyo iyo aabbaa iska lahaa. Waxaan marka hore dhihi lahaa furriinka badan horta la iska daayo. Dhibaatada ugu badan carruurta Soomaaliyeed haysa waxay tahay hooyo iyo aabbo intay carruur kala dhalaan haddana kala tagaan, masnaan ubadkii daryeelin, ubadkii danta ku baddo inuu laamiyada seexdo amba darbajiif noqdo, kool la cabo amba casaye noqdo. Markana waxaan dhihi lahaa dhibaatada ugu badan carruurta Soomaaliyeed haysata waxay tahay naagiyo inta la guursado ilmaha laga dhalo haddana meelaha loogu tago. Anugu waxay ila tahay qaabka loo daryeeli karo ugu fudud waxay tahay in dowladda Soomaaliya oo amni ku dhisan oo nidaam ku dhisan cadaalada ay la helo. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dhageystayaasheenna oo barnaamijka ka aragti dhiibanayay. Hase yeeshee, aan dib ugu laabto Michael Nagabirano, qaramada midoobay maxay siisaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada marka ay timaado ilaalinta xuquuqda carruurta? The United Nations provide support to the federal government and the federal member states in regard to child protection in a number of ways. One of the ways it does it is through a joint program that has been qaramada midoobay waxa ay siisaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada taageero noocyo kala duwan leh marka ay timaado dhowrista xuquuqda carruurta. Mid ka mid ah waa qorshe ay si wada jir ah ugu shaqeynayaan qaramada midoobay iyo dowladda federaalka ah, kaas oo ku kacaya $5 milyan soconayana 3-5 sano. Dowladda Soomaaliya waxa ay haysataa lacago ay wax uga qabanayso dhowrista xuquuqda carruurta, ay ku bixiso tababaro ku aadan xuquuqda carruurta, kobca aqooneed ee xuquuqda carruurta, isdhexgalka iyo dib u dejinta carruurta, iyo hubinta
إن عيدان كأيسان كجرين عرور دأدودو أيرتهين أرين تكالي أو دبعان أمو قان تاغيرو بالسي أح وإلا لسعودو أو لديوان قليو حد قدوبيادا كردان كأح عرور تا آد بمهاتين هاي مايكل نقابرانو ديبا يعانون مركلا أقول لغن دونا هسي أشياء دين عكالو حاجرين لوان قدان بقاردة أفريكا لغا حسي مالين تا عرور تا أفريكا وحالا لوران كرا قاردة أفريكا وحا أي تاي قاردة يكونو لين عرور تا وقوب بادن عالم كا كودي عندار غيادة يولي با قواها كلا كواسي أو آد او جاهي درو فقلافسان أو آدو كلا دوان آن مركلا ديبقو نقضة مايكل نقابرانو أو برنامج كا مرتينو talaabooyin nuucee ah ayay tahay in la qaado si loo dirdirgeliyo awoodsiinta iyo abuurista fursado isku mid ah oo ay ka wada faa'iideystaan caruurta Soomaaliyeed. Measures that would accelerate empowerment of an equal opportunity for children in Somalia are many, but the biggest one is education. Once you have education for all the children, all the boys and girls of Somalia, then talaabooyinka dirdirgelin kara awoodsiinta caruurta waa ay badan yihiin, balse tan ugu weyn waa waxbarashada. Marka dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho, waxaad yareynaysaa u nuglaanshahooda tacadiyada iyo in la askareeyo. Waxay sidoo kale waxbarashada yareynaysaa dhibaatooyinka caruurta, sababta oo ah iskuulada waa goobo amni u ah caruurta. Tan kale waa in caruurta loo abuuraa xirfado yaryar oo ay wax ku qabsadaan, xirfado aan waxyeelaynin caafimaadkooda iyo waxbarashadooda. Dabcan, waa in la hubiyaa in caruurta aysan ku lug yeelan shaqooyinka ku xadgudbaya xuquuqda caruurta. Tan kale, waa muhiim in la hubiyo in qoysasku ay heli karaan dakhli yar, sababtoo ah reer heli kara biilkooda waxa ay meesha ka saareysaa in caruurtooda la askareeyo ama dhibaatooyin ay u nuglaadaan. A household that is food secure, that has income, is less vulnerable to have his children recruited or to have his children violated. So those are some of the aad buu mahadsan yahay kaasina waxa uu ahaa Michael Nagabirano oo arrimaha dhawrista xuquuqda caruurta kala taliya xafiiska kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waa taa leeyahay wali waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka tubta nabad oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waxaan wali inoo soo socda qaybii kale ee barnaamijka hase sheeblan markan eegno مصطف محمد معلن او اه معمولها غيبتا دورستا حقوق دا عرورتا اي هياد دا بيس لاين سوماليا مصطف اغارين كسو لو برامجكا سواش اغاريسان ربين انكو يدينا واحا اتهاي ما داما اللو دا بالدقي معلن تا عرورتا افريكا محاد ديه لايد مهم بيهين اندي رد الله سارو مركا اتماد دورستا حقوق دا عرورتا سوماليا مهم دا اي اولا دا هاي مكلا فيريو عرورتا سوماليا ان لحسو حيتاي ان لغو برادوك سنادو ان حقوقها عرورت وبهين لغاد تاسي اغاري soo yeelay ilmo helaan waxbarasho aasaasi ah ee waxaan ta ku sii dheer Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka saxiixay heshiisada caalamiga ah heshiisada caalamiga ama kala saxiixay waxa ka dhalanaya waajibaad u horeeyay waxay tahay in ilmuhu ay helaan xuquuqda aasaasiga ah ee caafimaadka ugu horeeyso waxbarashada ugu horeeyso amniga ugu horeeyso nolosha ugu horeeyso sidaan la soconayna maanta caruurteen waxaan dareemaynaa in aad aysan u haysan adeegyada loo baahnaa marka taasa waxay tahay in kor loo qaado wacyiga dadka maanta iyo awoodda haya iyo dhammaan dadka ku lug leh arrimaha caruurta inay ka shaqeeyaan I think waxaan leeyahay inay tahay muhiimad gaar ah oo la siinayo in caruurta xuquuqadkooda meel la dhigo Mustafa waa maxay caqabadaha waaweyn ee caruurta Soomaaliyeed wajahayaan maxay tahay talaabooyinka ay tahay inay dadku qaadaan si wax looga qabto caqabadahaasi caqabadaha aan ogaanay ugu horeeyay waxay tahay inay baabeen dhammaan asaasiyadkii mataqaana dawladeed ee waddankan u lahaa taasoo aan dareemayno muddo 3 sano ku dhow in waddanka ay iska jirin dowlad aad u xoogan oo awood bixisa oo adeegsiis ilma ee caqabadaha labaad ee jira waxay tahay oo caruurta haysta inuu soo jirin private sector free ah oo wadanka shaqeyn soo jirin wax walba wadanka waa lacag inta lacagta bixi kartaana way yartahay marka waxa laga yaabaa maanta qoysas aad u tira badan waliba dadka barakacayaasha inay si ilmuhu wax baraneen ina qof caafimaad la geeyin sababta keenay waxay tahay in private sector ki bixinaya adeegaas muddadaas ay tahay qaali ama cost badan laga qaado dadka inaysan awoodin caqabadaha saddexaad ee la socda waxay tahay awoodaha dadka laftigooda ay leeyihiin waalidiintu ama dhalinyaradu ay leeyihiin ayagana inaysan ahayn kuwo mataqaana loogu talagalay for example inaysan dhisneyn waalidkii aqoon muulahan mu diyaarsana xataa meel uu geeyo ilmihii ma hayo marka nambarka caruurta ee markasta soo mataqaana u baahan in la adeegan aad u badan yahay
ودنبينتي مصطف عرورت دربجيف كاي وحاي آد وقلن قوليهن ربصادها إيها لستا كالي درس كالله مركا محاوعي قلنا او اي سميان هيا لها ان دوليقا هين سيدا هيا الدين بيسلاين محاد سميسان سيلوغو هرتوغو ان عرورت دربجيف كا اي دبانا يالو نقدان دنبيادا او با اي كلو قياشان كوحا ربصادو وضياشا عرورتا ارتين ماها ودويك الجوغ آدي معنا قبضيهن xaaladaha ku joogan way kala duwan yihiin inta badan waxa laga yaabaa in la aaminsan yahay ilmaha wadooyinka jooga inaysan waalid lahayn waxaan ogaan waxa kamid ah in ilmaha inta badan ay waalidiin leeyihiin laakiin waalidku cunugii u dayacay oo san waxba u haynin wax kasto oo ka qayb qaadan karaan oo san ogeyn macna waalidku marka inta badan inta meel loogu tago ilmahaas lama wacyi gelin kara ayaga because waxay ku jiraan xaalad ayaga dhexdooda dhibaato isku ah in la soo bixiyo xarumaha dhaqan celinta la geeyo laga hilmaansiiyo waxyaabihii daraagiska ahaa cunug isticmaalayay kadib maskaxdiisa caadi laga dhigo kadib lala hadlo ayuu qaadanaya barasadaan u qaadanaya annaga inta badan meelahan sameyna waxa kamid a community waxaa jira waxa la yidhahdo community strategers aa jira annaga aan la shaqeyno oo degmooyin goolka banaadir oo kale ku yaala communitygaasi waxay maabgareeyaan ama ay soo helaan ilmahaas oo kale dan cunugii waa la soo qaadayaa hadduu u baahan yahay waxaabi basic healthiga ahana xarumo m c a g isbitaala la geeyaa waa la soo daaweeyaa haddii cunugaasi aan ismarkii la dhaqan celin karo oo waxbarasho la geyi karana goob waxbarashaa la geeyaa aad buu mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa mustaf maxamed macalin oo ah maamulaha qaybta dhowrista xuquuqda caruurta ee hay-adda biisline ee soomaaliya markana dhegaystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano w h o ayaa sheegtay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kooxda caalamiga ah ee ciribtirka cudurka dabaysha ay dhammaystireen ololaha ka dhanka cudurkaasi soomaaliya ayaa waxaa dhowr goor ka dilaacay cudurka dabaysha oo waddamo badan oo caalamka ah laga ciribtiray hay-adda w h o oo qaramada midoobe u qaabilsan dhinaca caafimaadka ayaa waddamada caalamka waxa ay ka caawisaa la dagaalanka cudurada halista ah hay-adda socdaalka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano i o m ayaa waxa ay sheegtay inay dibudejin u samayn doonto dadka barakacyaasha ah ee halista ugu jira in laga saaro goobaha ay ku nool yihiin qaybo ka mid ah magaalada baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ka badan ilaa iyo 310,000 oo barakacyaal ah ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada baydhabo kuwaasi oo sida la sheegay halis ugu jira in ay barakacaan ababa ay ka barakacaan meelaha ay degan yihiin markana annagoo soo gaarnay dhegeystayaal qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna bal aan u bayrno dhinacii madadaalada mar kale waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya libaan cabdiwarsame oo inoo marin doona tix yar oo gabay ah oo ku saabsan caruurta aad baad u mahadsan tihiin toddobaadkanna waxaan barnaamijka ugu talagalay maanse yar oo la magac baxday daryeel ubad caruurtan dayacan iyo danyartiya agoomaha markay dowladahana tiyo cid daryeesha waayeen inta wada dagaageen derbijiifka noqotiyo dib jir aan la kala xigin marka ay dulloobaan nafta dooji mooye ee ma gartaan dantoodii soo intii la duufsado dagaalada sokeeyiyo dembiyada abaabulan dadka loo adeegsado ku darsoomi maayaan dabuubtiyo maansada waxaan uga dan leeyahay xayawaan dabjoog iyo daayar meel ku wada nool lama daawan karayee daryeel maad u fidiisaan ubadkan dayacanaya danyartaiyo agoomaha markay qoys daryeeloo dugsi geeye waayeen walxamaanka doorshu iyo xabagtiiyo daroogada inta ay dan moodeen daandaansan meelaha sow intay duruuftiiyo dhibka loogu dowgalay u dulqaadan waayeen jirri iyo dilaasare u dilaaci maayaan dabuubta iyo maansada waxaan uga dan leeyahay ubadkan la deyrshiyo dhalintan la daayacay haddii aan la dabaqaban degganaansho waari iyo nabad loo dabaaldego kuma diirsanayne ha ku deeqda waanadu aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa liibaan cabdiwarsameh oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayay waxaana intaasna ugu dhammaaday barnaamijkeenii tubta nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen cali maxamed guutaale iyo anigoo ah fatxi maxamed axmed fadlan noo soo gudbi aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaa facebook oo ciwaankeennuna yahay tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinkaoo naga soo wici kara taleefon nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan